qaar kamida bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa soo dhaweeyay isbeddelka cusub ee xisbiga wucud ku talaabsaday kaasoo musharax madaxweyne ku xigeen uu magacaabay Professor Abya oo ka soo jeeda gobolada bariga Soomaaliland gaar ahaan gobolka Sool bulshadan oo aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan waxa hadaladoodii kamid ahaa salaamayaa dhammaan shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland meel walba joogaan marka labaad waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa Professor Axmed Cabdi Abyan xilka uu magacaabay gudoomiye Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe ku xigeenka xisbiga Ucid. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waa Faad Maxamed Cali. Waxaan si aad u soo dhaweynaynaa haddana daayarta gobolka musharax madaxweyne ku xigeen xisbiga Ucid Professor Axmed Cabdi Muuse Abyan oo aanan aqoon yahayna waa ku taageersanahay inuu ka mid noqdo musharaxiinta xisbiga waana soo dhaweynaynaa madaxda dhalinta ku nool gobolka Sool. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa madaxweyne ku xigeenka loo doortay xisbiga Ucid musharaxa u taagan madaxweyne ku xigeenka xisbiga Ucid Professor Axmed Cabdi Abyan. Professor Abyan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waa nin aqoon yahayna, waa nin professora, waa nin aan rajaynayna in wax badan ka bedeli doono deegaanada iyo siyaasadda. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa meesha uu ku guuleystay inuuna ku koobnaana inuu dee kor u soo kaco. Allan waa la wada leeyahay baa la yidhahdaa, war haddii la wada leeyahay xaggay kala jirtaa, haddaas wataan meel ba wada joogin. Laakiin waxaad moodaa maanta injineerku inuu fahmay inuu tallaabadan hore u qaaday waana qof kasta dee taariikhda meel buu ka galaaya. Waa qofka keliya ee aad moodo inuu ka dhex muuqdo maxay ahay toy inuu baaldaaba kaga qurmayo isdhexgalka. Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynayaa, aan u hambalyeynayaa Professor Abyan oo ah nin u qalma madaxweyne ku xigeen iyo madaxweyneba. Waxa weeyaan ninkaasi waa nin in badan soo shaqeeyey, waa nin ka shaqeynayay wadahadalada Soomaaliland iyo khaatumo wadahadalada ka soo shaqeeyey. Waxaan maanta halkan abaliyo uga dirannaa gudoomiyaha xisbiga Ucid injineer Faisal Cali Waraabe go'aanka uu ka gaadhay inuu ku-xogeenkiisa ka soo doorto gobollada bariga siiba gobolka Sool. Waxaan soo dhaweynaynaa haddaanu nahay Professor Abyan, haddaanu nahay haweenka Laascaanood gobolka Laascaanood waxa weeye Axmed Cabdi Cabdi Ashuur Cabdi Muuse Ashuur Abyan codkayaga waanu siinaynaa waanuna taageersannahay oo ka tirsan dadka deegaanka gobolka Sool degan. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa xisbiga Ucid gaar ahaan gudoomiyaha xisbiga Ucid Faisal Cali Waraabe go'aanka uu ka qaatay inuu madaxweyne ku-xigeenka ka soo doorto gobollada bariga gaar ahaan gobolka Sool. Aan hambalyo baridin iyo bogaadin ballaadhan aan la soo koobi karayn aan uga dirayaa xisbiga Ucid khaasatan gudoonkiisa ninka la yiraahdo injineer Faisal Cali Waraabe. Waxaan sidoo kale aan salaan iyo soo dhaweyn ballaadhan oo kaliya laaba aan u dirnaa hadaanu nahay dhammaanba bulshada ku nool SSC gobolada SSC siiba khaasatan gobolka Sool. Waxaanu aad iyo aad si ballaadhan u soo dhaweynaynaa madaxweynaha ku-xigeenka cusub ee xisbiga Ucid loo doortay. Murid Cali, Star TV, Laascaanood.